السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي صاحب قالي مركز صدافة عليك تشتان ويد السلام يا أنا قوة قدومي هي ضوابة الصومالية ما يبغى قرأت بدي وعادي كعادي تغامب وسك عادي يعني وحدك السلام يا سلام تي السلام كو وأنا ده حبليني يا مركز صدافة تشتان ويد تعال هاي ساكم حمدين هيا لبطة فضا يرير وكو كوبان ومدلي يرده midii waayay galinta suugaanta midina waxa weeyaan xalka dheeraadaba ka hadlaysaa yaabliye namada markay istiicaladan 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 is magaranaysay taayilkii lagu dhirin way anaa qaar igu raadan waxa anuu gudoomiyaha doobka soo anuu xil baaban hayaa idinku yahay xubaysa waxa uu intaasina waqaftan halka tan ka baxaya waxaan hadii uu xubi fiican iyo taayil xoog wanaagsan iyo xulka ay ku siiyo xaqiiqadu ma fiicna xilnaad ka saarto xafida ku haboon حاسديان كدوفسن حيرك عاشق الدورة حدي أمي الحناقه وإنه حريم ما دوح رد للدشاي وحصل قلبي جينو حمو جوش ما كنا حافد بدمية حمو جوش ما كنا حافد بدمية حقيقة قفك وينه كح شوضه حرير عن قلبي جسيا حبة كيسة هينو حلسة كنا أيام حرام ويا مركز إنك استوى حريدان midii xulo talabtaadu xisaa jacaylkuna inta xulo yamaankiina oo xog weyn kala heshaan xaaladaha taagan xayaysis ma yeeshaan hadan haadir loo wadin xabiibida isgaadhsiintu waa xiiqitaan qura xuraanka yimaduna waa xisada nacay haddaad xuraal cayn dumar hesho oo aad xaas ka dhiganayso oo aad xubnaha daawato iyo xaadda dhabankeeda xaafid alquraan ay tahay diinta lagu xeeray waalidkeed xadiiska u dhigay iyo xeerka gurigeeda inanta xumaan aan lahayn iyo xaalka sharaf sii xagun bay ka boodaadan xadhigu soo ahayn inta xaqo xaqada tahay yaan hawshu xagal yeelan yaan xana aqoobatay iyo xaasid kala tuurin aan xoreyna waa ka dareen xay hadduu yahay afaridan xoreyna halkaas ka baxayayada waxaan raacanaya afaridii suugan gabayada magaranaysay uma suugan yahay haminta aan leh wax ogaan iyo heesay macaan ba samaysan gabay macaan ba samaysan midba inaga soo firxato markaas intay abwaan ka soo dacalbartay ayay la xamaysto dhe ka dhaaftay markaas uu musiishin kuna yaabay adoo musish kuna waan musish gudaw wabanna iska musishine waxba isagu deedan bimale markaas uu halka ay bulshadu ka soo gasho laabtoonadu maan ku dhixlay habada habadaan yar heestaan inaga hagaajiyo baan oran lahaa qolada garanaysa waxaan hadafkiisa suugaanta iyo haadka uga baayo hawlu kuma keenteen haddan hoos u fiirsado iyo heebad loo kala dasho iyo hooda igu taali hadba ruux qasbayaan arkayda isku sheeg jaban waynaad hogtii sanad taqan hurinta geeraar layskama hanta tocodan hilinka raacsiina hilbamaaha ruuxi kastaa hayro kale hiddaa lagu sameeyaa martida hadafku weeyaan inkastoo hogdheer loo qaday oo ay haabta miranayso hantigeenna guudba ilaan hoos u dhigaysaan anigoon cid hiifayn waxbay hibatay laabtii hal abuur midha weyn aad naga habaysaan iyo saaxiibadayow inaga yar habeeya waxa weeyaan sidaas ayaan saakana idinkaga tegaya maxaad waa gacanti mustafa saaxiibkii mustafa ismaaciil abwaan garaad iyo halkan ka salaamaysa saaxiibo maanta yaa salaamaysa no dhammaan ummadda soomaaliyeed oo salaamaya waxaan kalo halkan hambalyo uga diraya hambalyo waxaan u diraya saaxiibkay cabdiraxmaan muusekiise cabdillaahi faarax aw jaamac iyo dumashada gabadhii dadwaashada bergi ole ahaan jirtay gabadhii rooda kayse rooda cabdillaahi muuse faarax kayse oo maanta kalsoonidoodii kula kala laabtay uma isku furay magaalada johannesburg warma baad waalan tahay imika ma wax isguursaday baad iyaad u hambalyeynaysa mise dad isfuray astaqfirullah alcadiim yaan dambaaya yaa maxaan ka garanaya anigu waxaan arkay hablo le waa nala furayo xafladi kale maxaan ka garanaya anigu waari salaamu calaykum salaamu calaykum dhammaanta weyd salaam ya saaxiib